Taliska nabad sugida gobolka Banaadir ayaa bilaabay midaynta shaqooyinka talisyada nabad sugida iyo booliska degmooyinka gobolka Banaadir. Taliyaha nabad sugida gobolka Banaadir Muxuudiin Warbac iyo taliye xigeenka qaybta booliska ahna siyaasiyaha taliska booliska gobolka Banaadir Colonel Saciid Cali Baryare ayaa ka qayb galay kulanka dhacay degmada Waabiri ee gobolka Banaadir. Kulankan ayaa sidoo kale waxa ka soo qayb galay talisyada qaybta nabad sugida iyo booliska ee Wali Cade. Taliyaasha booliska saldhigyada afarta degmo ee kala ah Waabiri, Xamar Jajab, Hodan iyo Howlwadaag, gudoomiyaasha degmooyinkaasi iyo sidoo kale taliyaasha nabad sugida. Tilaabadan ayaa taliska nabad sugida gobolka Banaadir waxa uu kala kaashanayaa taliska booliska gobolka iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Ujeedada laga leeyahay arrintan ayaa ah sida la sheegay, sida ciidamada ammaanka dowladda ay si wada jir ah isaga kaashan lahaayeen isdhaafsiga xogaha amni, fulinta howlgallada si wada jir ah, iyo howlaha kale ee sugidda amniga gobolka min degmo ilaa heer gobol. Gudoomiyaha degmada Waabiri ee gobolka Banaadir, Sugaal Cali, oo markii shirka uu soo idlaaday kadib la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay waxyaabihii looga hadlay kulanka. Caawa runaantii ah habeen jimca soo galayso waxaan isugu imaanay qaybta Wali Cade gudoomiyaasha degmooyinka afarta degmo, dhammaan taliyaasha saldhigyada, dhammaan taliyaasha nabad sugida, qaybta taliyaha qaybta nabad sugida iyo run ahaantii taliyaha qaybta Wali Cade iyo sidaasi lamida taliyaha taliya ku-xigeenta qaybta gobolka Banaadir ahna kusimaha taliyaha gobolka Banaadir ee booliska, sidaasi lamida taliyaha nabad sugida gobolka Banaadir. Run ahaantii caawa waxay inoo ahayd haween oo run ahaantii aan uga hadlaynay, ku faahfaahinaynay, isku xog wareysanaynay amniga degmo qaybta Wali Cade. Saan wada ognahay xaaladaha amni ee ayaantaani iyo riboodyada in soo gaarayo dhammaan waxay ka tarjumayaan inaan ka hortag sameyno si aan markaa u muujino inaan foojignaan ku jirno, si bulshada anaga nagu nasato, nagu seexato, naguna soo toosto ay ugu warwarbeelaan amnigoodan aan u sugno. Markaan isku nimid isxog wareysi iyo run ahaantii qof walba iyo gudoomiye walba iyo taliye walba intuu ahaa aan isxog wareysanay, waxaan isku raacnay inaan xogta iyo magaranaysa aan heyno aan ku duulaan tagno degmo walbo iyo waax walbo iyo qayb walbana aan xoojino anagoo isgarabsanayna. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa taliyaha nabad sugida ee gobolka Banaadir Muxuudiin Warbac iyo sidaasi lamida taliya ku-xigeenka qaybta gobolka Banaadir ee booliiska ahna kusimaha taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir Saciid Baryare. Run ahaantii caawa qaybtaani kulankaani qayb weyn ka ahaa, ayaga run ahaantii aan ka helnay xogta ugu badan, wada shaqayntana ay noqoto mid dhammaystiran islamarkaana la isku xisaabtami doono. Iyada oo laga duulayo fulinta qorshahan ayaa ciidamada nabad sugida iyo booliska waxay si wada jir ah u bilaabeen howlgallo ay ka sameynayeen xaafadaha degmooyinka dhaca qaybta Wali Cade. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho.